ciidamada amniga ee Puntland ee marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaan BSF ayaa deeq gaarsiiyay dadka iyo duunyada abaartu saameysay ee ku dhaqan deegaanka Balibusle ee degmada Jirriiban ee gobolka Mudug. Deeqdan ayaa isugu jiray raashin, shidaal iyo daawo. Deeqdan ayaa ciidamada BSF tu waxa ay ka jareen mushaaraadkooda waxayna ugu talagaleen in ay uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka iyo duunyada abaarta kulul saameysay deegaanka Balibusle oo leh 3 matoor has yeeshee waxa shaqeynayay oo kaliya hal xabo halka labada kalena mid ka mid ah oo cilaysnaa midna uu u xiraa muran ka dhaxeeyay dadkii gacanta ku hayay ciidamada BSF ta ayaa xaliyay murankii matoorka u xiraa shir ay la yeesheen dadka gacanta ku haya matooradaasi maamulka deegaanka Balibusle odayaasha iyo wax garadka ayaa waxa la xaliyay murankii u fadhiyay waxana markiiba loo fasaxay magaalada iyo kuwa xoolo dhaqatada intaba halka matoorka saddexaad oo cilada u fadhiyay ayaa ciidanka BSF ayaa bixiyay kharashaadka lagu dayactirayo matoorka saddexaad iyadoo la filayo 24 saac ee soo socda in asagana la kiciyo oo biyihiisa laga cabo hadii alla idmo markii lagu wareejiyay raashinka shidaalka iyo daawada ayaa halkaasi waxa ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Balibusle Maxamed Cali Shire oo ka warramay oo u mahadceshay ciidanka soo gaarsiiyay saaka waxaan u yimid ciidanka BSF ta ilaahay baa mahadle oo mahadcelinayna waxay noo keeneen raashin isugu jira bur iyo sonkor iyo saliid iyo timir iyo daawo iyo shidaal shan fuusta ilaahay baa mahadle caawin fiican weeye oo xagga abaaraha ah raashinka waxay yiraahdeen waxaa iskale dadka danyarta ah sidaalku wuxuu caawinayaa matoorada iyo hooyadaha lacag la'aanta ku dhaamaya sidaasaan u mahadcelinaynaa mas-uul kasta oo reer Puntland hadduu sax u soo gurmado dadka abaarta waxba lagala qabanayaa sidoo kale xogayaha deegaanka maamulka deegaanka Balibusle ayaa isaguna halkaasi ka hadlay ciidanka saakana soo gaarsiiyay deeqdan aad baan ugu mahadcelinaynaa waxayna soo gaarsiiyeen raashin ay ka faa'iideystaan ay ugu talagaleen inay ka faa'iideystaan 40 qoys oo danyar ah oo masaakiin ah waxay halkan noogu soo gudbiyeen sonkor, bariis, bur, saliid, aanaliido, timir, shidaal ay ugu talagaleen ceesha iyo daawadii hospitaalka meeshaan waxaa ka jira ninka la yiraahdo Daahir Faantulle qof kasta oo hanti haysta inuu tabarucaad u bixin kara hantidiisa waxaa caddaynaysa Daahir Faantulle waa nin deegaanka ka tirsan oo reer Puntland ah wuxuu u soo gurmaday dadka shacabka oo masaakiinta oo tabaalaysan wadaxmaduna hayso wuxuu keenay 2 gaari oo mid ay tahay cagaf baalla ah oo uu kaga qayb qaadanayay wadaxmada oo wadada ku sameynayay iyo gaari iskaanya ah oo uu soo saaray ahaan konton qaada waa u mahadcelinaynaa odayaasha iyo waxgaradka ayaa soo dhaweeyay una mahadceliyay ciidanka BSF deeqda raashinka biyaha iyo daawada isugu jira mahad guud mahad gaar ah waxaan u arkaynaa ciidanka BSF ta noogu deeqay maanta iyagoo mushaaraadkooda yarkaa ka soo jaray daawada tan dhakhtarku ka sheekeeyay aadna xilligay loogu baahnaa ay tahay oo dadkii shubanbiyood iyo xanuuno iyo abaaruhu ay ku dhufteen matooradii xiraana waa furaynaa ceelcadahadan bankii ku ridaynaa mahadaas ilaahay ka suko waxa iskale ciidanka BSF ta iyo taliyayaashooda waa markii saddexaad oo ciidamada BSF tu ay gaarsiiyaan deeqdan oo kale dadka iyo xoolaha abaartu saameysay waxayna hore u geeyeen deeqdan oo kale deegaanka Xirajaale oo deegaanka Xirajaale oo ka tirsan degmada Guldugob ee gobolka Mudug sidoo kale waxay gaarsiiyeen kaamka xiraciiradka Taalacad oo ka tirsan degmada Gaalkacyo oo ay gaarsiiyeen isla raashinkaas oo kale deeqda Balibusle oo ka tirsan degmada Jirriiban ayaa iyaduna ah meesha saddexaad ee gaarsiiyeen Burhaan Maxamed Cabdi Puntland TV Gaalkacyo